بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, madaxa waxbarashada jaamacadda Zamzam ee sayniska iyo teknolojiyada. Waxaan rabaa in halkan ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ugu soo gudbiyo uguna sheego in jaamacadda Zamzam oo looga bartay waxbarasho tayo leh oo taabsi ah in sanadkan ay bilowday sanad dugsiyeedka 2022-2023 qabashada ardayda cusub. Jaamacadda sidoo kale sanadkan waxay soo kordhisay ardayda cusub iyo dadka mashquulsan ama shaqeeya ugu talagashay programyo oo part time ah kadib markii dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka shaqeeya ama mashquulsan isla markaana u baahan waxbarashada digriga koowaad ee jaamacadda inay qaataan in sanadkan ay samaysay jaamacadda qayb part time ah amba la dhigan doono maalmaha khamiista iyo jimcaha ah. Sababta jaamacadda muddo dheer ay ka fikiraysay in programmadan la bilaabo, laakiin maadaama dadkii jirto baahi la xiriirto dugsiyadaas waxaan rabaa qaybahaas part time-ka ah in la furo. Waxayna ugu talagashay jaamacadda 3 qaybood oo kala ah kulliyadda management science-ka oo ka kooban ilaa 3 department ama 3 qaybood oo kala ah public administration, banking and finance iyo economics ayay sanadkan jaamacadda ku bixin doontaa part time. Sidoo kale information technology amba IT ayay jaamacadda iyadana sidoo kale sanadkan ugu talagashay dadka mashquulsan ama shaqeeya inay ku qaataan part time-ka. Iyo kulliyadda health science-ka oo ka kooban public health, nursing and midwifery iyo laboratory. 3daas qaybood ay jaamacadda insha Allah sanadkan si part time ah dadka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku maalmaha kala shaqeeya ama hawlo kale ku mashquulsan ay ugu talagashay.